بسم الله الرحمن الرحيم كنت وعن وناكسن داوديا شقي ما هي قدرن سو عن اهود انا غلا خديدايو هلكن وا تلفيشن قران كجمهوريه سومالي لاند حرنتي سغوده مغالده هرغيسا داوديا المحل سو غاد وقتينا هودي دي سومرن جيرني ورر وخي دلكا غوديي سي ديبدي سبان يدين كهيناي كنا سو دوادا قودبدا وررتكنا او غدور كرون gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadam Haaji Cali ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku shaaciyay dharka ay xidhanayaan gudida cadaaladda Soomaaliland iyo howlwadeenada maxkamadaha waftigii uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadde ee ku sugnay magaalada Ceyrigaab ee xarunta gobolkaasi Sanaag ayaa kulan la yeeshay dhammaanba mas'uuliyiinta laamaha dawladda ee heer gobol iyo heer degmo wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland ayaa xustay maalinta tirakoobka Soomaaliland oo ah 18 November soona bandhigtay heerka bulshada Soomaaliland taawadeel kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon haatana waxaad u diyaar garowdaan faahfaahinta wararkaasi gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadam Haaji Cali ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ku shaaciyay dharka ay xidhanayaan gudida cadaaladda iyo gudahaanba howlwadeenada garsoorku iyadoo qorshayaasha horumarineed ee gudoomiyaha cadaaladda Professor Aadam Haaji Cali uu hore u bayaamiyay uu yahay mid wax weyn ka tari doona baahida cadaaladda ee bulshadu ay tabayso waxa xarunta maxkamadda sare maanta uu gudoomiyuhu oo uu weheliyo xeer ilaaliyaha guud ay soo bandhigeen diriiska ay baahda cadaaladdu ka howlgeli doonaan haddii ay yihiin garsoorayaasha kaliya yasha xeer ilaaliyeyaasha looyarada iyo halwadeenada kale ee maxkamadaha kulankan ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Maroodi Jeex ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Professor Aadan Haaji Cali oo madashaasi ka hadlay waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaan halkan doonaynaa inaan ka bilowno ama launch kareyno ma soo bandhigo bahdii garsoorka tracekeedii kala duwanaa ee maanta laga bilaabo la hirgelinayay oo saaqtiin hay'adaha garsoorku waxay leeyihiin waaxyays dhamaystiray oo hal booliisku ah shaqana uu qabta waa garsoorayaasha iyo xeeraliyaasha iyo qareenada iyo bahda kale shaqaalaha hoose ee la shaqeeya ee gaarsiiyay tahay diiwaangeliyaasha iyo gaarsiiyaasha waa bah isku mid ah ujeeddo isku mid ahna hayaan ujeeddadaas oo ah cadaalad in dadka cadaalad adeega cadaaladda la gaarsiiyo markaasi hadaba ay haybadda uu yeeshay isla markaana uga socmaan say haybadda uu yeeshay isla markaana uga socmaan maxay ahayday dadka kale ay u adeegayaan waxa maanta laga bilaabo la bilaabay la soo dejiyay darkii maxay ahayday ay qaadanayeen markii shaqada gudanayaan markii noloshooda gaar wataan den darkooda caadiga ah ee muwaadiniinta kale la bidii laakiin markii goobta shaqada ka shaqeynayaan dar shaqadoodiina tusaaya isla markaana tusaaya noocyada ay ugu sii kala qaybsan yihiin qaybaha kala duwan ee garsoorku yahay judiciary guud ahaan garsoorku waaxiisa kala duwan isla markaana maxay tahay qayb waliba ay gaar u sii leedahay sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha guud oo isaguna ka waramay baahida loo qabay dharkani garsoorku waxa ku jira reforms reformada ama isbedelo af Soomaaliga tan ku shaqeeya dib u habayn ayuu ku jiraa garsoorka weynadaas waxaa ka mid ah in dadkii kale laga soco in standardkiisii iyo aqoontiisii iyo aqoontiisii xeerarkiisii wixii kale ee ku xeeran ee ah aqoonsigiisa in loo sameeyo oo ah amase adeegiisa fududeynaysa togayaha guud ee ururka qareenada oo hadalla kooban isaguna madashani ka soo jeediyey waxa uu ku dheeraaday qiimaha u yeelan doonta shaqaalaha dharka ay xidhanayaan waftigii uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku sugnaa magaalada Ceyrigaab ee xarunta gobolkaasi Sanaag ayaa waxay kulan la yeesheen mas-uuliyiinta laamaha dawladda ee heer gobol iyo heer degmo faahfaahinta warkana waxay noo hayaa wariyaha Saraaf waftigii uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cali Maxamed Waran Cadde booqashada shaqo ku joogay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceyrigaab ayaa howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceyrigaab kulan ballaaran kula qaatay dhammaanba mas-uuliyiinta hay'adaha laamaha dawladda ee heer gobol iyo heer degmo waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray xoojinta nabadgelyada ka qayb qaadashada horumarinta gobolka dardargelinta maamulka adkeynta iyo wada shaqeynta iskaashiga hay'adaha laamaha dawladda ee gobolka Sanaag
وحنا وقرن بقول قصك الله ما يركدك ماذا عرق أبي إسماعيل حاتنور يقدمي أقول القصينة أحمد عبد الجامع فلاي ولا بدو يدبكوا درادي مشاريع ده ورمر نادي قبل كقصة ده يدبال كشعب كقبل كي حكومة دبا وقشرة سيد قبل كوه يكسر لها قبل الله ذكر له ذلك وانا رسالة قبل في وجود البيسي يوم ما أنت فرغ ولا حياة سلام كيوم بتشيله ونقول له كي تبنادنا ونصر عليه وعرشينا إن إنه سنة كان لابد من شيء تبنك عن كوا كانوا تبنك كيوم بتشيل وحنا صورة قلة وعرشينا إن إنت أنا لك شو تاني اللي فرق بين الأرجين أنت دولت المنطقة اللي كان بنيت كيو كوا ظناي إيه ماذا حوالينا ترى كبدر أحمد محمد سيرانيو وهو جامير إيه شتي سنوات دارات كي ومشاريع عادية عادو فربان وبقول لهم مليون وجنيه حدنا وحوي ويكم بتاعي يقول بالله بتاعي ده كويح جلاي وضرع اسمه حلا تدبر إيه سنة وما أنت أكو أركتان يعني أركتين اللي أكو أركتان إيه اللي هنا ويدي كوتي يسوك يا كسر كشتين الجيزة أنا يدي كشعتين وأنا بورين صعبين أو كمان أكوت بعدين وحنا من الحوايا إيوه وزير دي سبنا وجو ما هاد علينا سبب في عن أي وجد وجوه يعني وجوه الجيل يعني ذلكن خمتي وطبعا وحيا قلنا دين عودة كلنا كاسكا الله حبنا هذا تربى دنا وكل اللي أفكار سدوياش قبل كورد ما انتهى بالكاسي وفتك وجو الرمي شقده يشغلها وسارد هذا يولي بس إذا يديار كوجيهين فلنت واجبات كود شقاق وحيقنا دين عودة هالكاسكا الله يحبناها وفتك وسيردة ودمانتود بهوستة كحري غيسيدة اللوغو بهاياي إن مسؤولين تهايدها اللامها الدولة ده هير قولي هير دوغ مباعي هرمود بلشادة وغن نقضان أولاها حوجينتا النبات قليادة يكاقب قادة شادة هرمانتا قبركا يوليبا إلى لنتا مدنمودة يوودا جيركا بلشادة قبركا سناك واحدين مضاحدي هيدها الدولة ده تذكر لوبا هاياي إن هولها مركا لغا شغين ايو أي أستيم وشغيان وتيم كودا شغيسان وايدينكا مرك وحيابها لقوا ذا شغيان يا إتمادو وحلو إحنا بتجلي ذا كوسابسن كمان لقوا ذا شغيا فوجد إذا بتجلي ذا يما يرك يبرس أب كون لجودين يبوليسك يا لقوا ذا شغيا وسيد أبوها بون لوا ذا قبتا دولة كوريسي أرجعوا يا رئيس أكتر اللامي ما يقوم ما أنت لو دول بوا اللامي وهيك غيب قاطي هم مدح قرحها هاتو هم مدح دقمها هاتو ما هاد بنو يتشيدني وحنا هذا قوح النقايا مدحونا يتمرد سومان لان مدانا أحمد محمد محمود سيراني هرمارك على قوضة شقائيو تولي تأسول هيك مبايدين حيد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحلا اسكوح انتال الشيقا انك استو كنت يدي انقاري دونو ما رحلة لامع الدولة دي إسدوياش وأي كم دي هنا قبل كسنة كجوبته. إن الأوبا دي هن تدول قد ماشى إسك تجوعان عدبة بدلين. شقادة الدولة دنا على جد وحويا. أما الدولة دي إن قف كله بتبدله. هديك روح أوقع دنا يا. إن عيدنا حكومين ماشوا فريون وإسقوا إسكلا يا صبح ودارنا فرطه. صبح ودارنا كم قنادو. وحنا إذا كعصرينا. إن واحد على أنت تنو واحد أول ما يسكون بينونا هاي مثلاً كركو بيا قفنا بيا كركي كم هاجردو إن مركان لد دالو وارد في سومالي لان لفت هذا قبل بقبل كو كعشور بحين بدن يهاي وكان نظافة بدن يهاي وكهرو مر بدن يهاي دد كودو ويكفر حد بدن كوان عشور تبحين وحالات درسة قشنكة وحالات درسة وضضحن وحالات درسة نيالحمو إلهي ذنك مرد يقوى ومحمود محمد حسن صراف تفيق غرق الصومالي لان أرقابه وسيرك وسارة معدن تايا تمرت يدلك نيشمورية دا الصومالي لان أيا قاري دلك عسي انجريس كي يدو تشالية درهر الصومالي لان دلك عسي انجريس كنا عيسي بلادن سودو ويسي وفتي بلارين وقاميني وسيرك معدن تايا تمرتا جمهورية الصومالي لان مدانة حسين عبد الدعالي كم بدي هاي وسير كحقين كرمها دبدا مدانة أحمد آدم إسماعيل أحمد كيسي أيا هيكسو ديجن جديد ضيورة هيدر إيربورت
halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen jaaliyada reer Soomaaliland ku dhaqan dalka Britain oo ay ka mid yihiin tafiirka jamhuuriyadda Soomaaliland u fadhiya dalka Britain mudane Cali Aadan Cawaale iyo agaasimaha TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Aadan Dheri xildhibaanada dalka Britain ama aan idhaahdo iyaduna ka xildhibaan oo ah xaafada Tower Hamlet Aamina Ahmed Cali hadaba kelmaddi aanu ka qaaday wasiirka oo halkaas ku sugnaa ayaa waxaan weydiinay sababta ay safarkoodani ku aadanaa iyo hawlaha ay u socdeen aad iyo aad baan u salaaminaa aad iyo aad waan ugu mahadinaynaa muxuu ahaa sidan diiran ay noogu soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha ee London aniga iyo socdaalkaygu waxa weeye aniga iyo safiirka aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda khaarajiga mudane Axmed Kayse iyo aniga oo Xuseen Cabdi Ducaale wasiirka macanta iyo tamarta waxaan socdaalkaygu daaran yahay inaanu maalinka maanta nala soo diray dowladda Soomaaliland aanu matalayno inaanu ka qayb galno ictiraaf ay ictiraafiso Soomaaliland degmada Tower Hamlets la yidhaaho ee East London oo noqonaysa magaaladii ama muxuu ahaayey local governmentkii saddexaad ee dalka Britain ka ictiraafa Soomaaliland runtii farxad weyn ba aad iyo aad noo tahay inaanu maalinka maanta matalo annagoo maalinka maanta unu wehelin doono safiirka inoo fadhiya dalka Ingiriiska inaanu ka qayb galno muxuu ahaayey mooshinkaas la ansixin doono aanu filinay in la ansixin doono insha allahu biri madaxweynihii Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaayo isagoo fariin fiican iyo bariido fiican ba soo gaadhsiinaya dalka Soomaaliland ku dhaqan dalka Ingiriiska waa farxad bay noo tahay aniga iyo wasiirka wada soconno inaanu matalo Soomaaliland maalintan taariikhiga ee qaaliga ee dhici doonta insha allahu biri oo ay noqon doonto maalinta ictiraaf la ictiraafi doono Soomaaliland by Tower aaminana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa khudbadahaygu way noo dambayn doonaan maalinkan maanta dadka juhdiga geliyay hawsha ka soo shaqeeyey laakiin runtii mahadnaqa ugu weyn wuxuu iman doonaa insha allahu hawshan aan u socono cidda ka madhi daadisay waa hormood ka tahay Councilor Aamina Cali ayaa maalinka maanta idan mahadnaq aan u jeedinayna sidaasi ayaa markii uu sheegay wasiirka macdanta iyo tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa halkaasii waxaa asagana hadalka ka qaatay safiirka jamhuuriyadda Soomaaliland dalka Britain u fadhiyo kelmadiisii soo dhaweynta isaguna halka kan ka jeediyey waxaana hadalkiisii uu ku yiri bismillaahir rahmaanir rahiim sallallahu cala sayidina wa mawlana maxamedin wa cala alihi waasxaabihi ajmaciin waxa aad iyo aad inoogu farxada galabta inaynu halkan ku soo dhaweynayno laba wasiir oo inagu qaali ah oo ka socda dowladdeenii Soomaaliland wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta mudane Injineer Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudane Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse oo u yimid inay ka qayb galaan munaasabadda haddii alla yidhaah birigta ka dhici doonta xaafadda Tower Hamlet tihiin waxaan doonaa marka hore inaan idin wala salaamo dadka daawanaya talaba waxaan doonaa salaamo ministrada sharafta leh ee nooga yimi wadankii maanta nagu garab taagan oo nagu taageerayo ictiraafka Tower Hamlet Cinaawi Cismaan Ducaale TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda qorsheynta qaranka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xustay maalinta tirakoobka Soomaaliland oo ah 18ka November taas oo ay soo bandhigtay heerka bulshada Soomaaliland faahfaahinta warbixintani waxay noo eegay wariyaha Xasan Faarax Qamaan munaasabad lagu soo bandhigay heerka ay Soomaaliland ka taagantahay xagga nolosha wax soo saarka waxbarashada caafimaadka iyo adeegyada kale ee dhinaca wadooyinka iyo isku xidhka oo lagu soo bandhigay ayaa waxa ka soo qayb galay hay'adaha ay wada shaqeynta leeyihiin shaqaalaha wasaaradda qorsheynta daneeyayaasha dhinaca tirakoobka agaasimaha waaxda tirakoobka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Xasan Cabdillaahi Jaamac ayaa ka warramay marxaladaha kala duwan ee Soomaaliland ka soo martay dhinaca nolosha hadday tahay xagga wax soo saarka xoolaha beeraha oo lagu qiyaas qaato marka la ogaado tirakoob rasmiya waxaa halhaysa ambahal ku dhigna ah sanadka sanadka waa lagu saayay oo kii sanadka saamiga reeyaa la xusay sanadkan waxaa ahay statistical data ee Soomaaliland iyo Afrika marka la helo xog sax ah ama xog fiican ayaa waxaa la helaa loo fiican loo fiican waxaa lagu gaari karaa marka xog dab ah aad haysato xogta dabka waxa weeyaan marka dhaca kasaba ka eegto xagga socialka
حقا مؤاد دموقراطية حقا دقالها انتبا مكال الحق سبال كايستو ايو حاسب سكرتا قرش السبال لاسمها قودة وزارة قرشين تقرن كسوماليلان عبد الرشيد احمد قولي يا كورا ميسيدي وزارة قرشين تقرن كسوماليلان هاي اهمية السيني صورنا عطيلة كوبكا او تلمامي ان واحدا لو سمي اسلامر كان مدحوين احمد سيلانيو كسو ساري ديگري تحوية لوغو استيجي اما لوغو مدعدري ايركا تلكوبكا اما استاتيكيسكا هادان سهل لهيلين وحبال لما قبان كرو هادان حوق لهيلين وحبال لما ديارين كرو قرش لما ديارين كرو مركز سومالي دو حجر هذا ور لهيليا تلال لهيل مركز ور لهيلو عيا تلانا لهيلا مركز وركي وحوق تيوي هل كان يمسا اسكول بلوغة باهي هاي هل كان يمسا عرورة او عن اسكول هاي سنبا تشوغة هل كان يمسا دمرا او هو يؤور لبا تشوغتا هل كان يمسا ملوغة باهي مركز هل كان وحا ملوغة باهي حوق ورون تيوي يمسا قف باه سند كي تشالك كتشرة تشالك مقاضي كرا تدكر لحري انتين ليغيهن محاجرة كباسة تيغو سيديبو يهي يمسا الحكومي يمسا السيداي محا برولن كو قبضنا للدليات الوحرة محاية تهي انتاسو دليارة لحري انتاسو دليارة وحسما يسي محاجرة والاسو يدين يا مرك دليارتي محا كسو كردي waxay isfuray intaasoo muxuu ahaa da'i intaasoo dad ayaa isfuray sanadkan sababta isku fureen maxay ahayd ardaydii oo horeysay ay isu diwaan gelisay dugsiga farsamada gacanta ayaa u fadhiistay imtixaankii qiimeynta ahaa iyadoo imtixaankaasina ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ardaydii oo horeysay ee dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa ay qaataan ayaa maanta u fadhiistay imtixaankii horeeyay ee qiimeynta agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada iyo talentiga ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada ardayda oo fadhiistay imtixaanaadka qiimeynta ee lagu galay dugsigii sare ee farsamada gacanta Hargeysa oo muddo dheer xirnaa isla markaasina waqtigan hadirka si rasmi ah u furtay wasaaradda waxbarashada iyo talentiga sare waaxdan waxay hoos timaadaa saaka bilowga ah waxay hoos timaadaa waaxdii hore ee dugsiyada sare waxay u tahay guul ardayda waxbaratay ka soo baxday dugsiyada hoose dhexe waxaanu rajaynaynaa inuu ilo sii socdo oo laga furo gobolada kale sida Togdheer Sool, Sanaag, Awdal, Saylac, dhulka kale oo dhan la wada gaarsiiyo. Waa cusub ayay u tahay wasaaradda waxbarashada. Waxay intaa ka warwareegaysay oo ay ku dhici weyday oo ay istiriitol u xagaad qalabkooda iyo macallinkooda iyo wuxuu ka helaysan qarash badan bay ka doonayaan ayaa waxaa lagu furay si niyad ah oo qalbi adayg ah oo geesinimo ah oo Ilaahay lala kaashanayo. Waxay u furan tahay ummadda oo dhan waxay dugsiga ku soo kordhinayso inay ku soo kordhiso mid dhaqaale mid qalab mid cilmi mid walba markii ay 122 arday ay soo haadireen oo araajida keensadeen oo imtixaanka iminka u fadhiyaan oo ay leeyihiin hadda kala reebinay haddii 70 qol doonaysaa in anagana lagu dara dadkii waa iminka joojinayna oo wada doonaya oo naga codsanaya oo na baryay gudoomiyaha gudida xasuuqa dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland oo socdaal shaqo ku jooga dalkaasi Norway ayaa ka warramay xasuuqii loo geystay bulshada reer Soomaaliland gudoomiyaha gudida baarista xasuuqa jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Khadir Ahmed oo maanta u warramay TV-ga qaranka ayaa cadeeyay in aan la dafiri karin xasuuqii baana ee loo geystay shacabka reer Soomaaliland kaasoo yimid xukuumadda militariga ahayd ee siyaad bare isla markaana ay hayaan daliilo cad oo ay ka mid yihiin xabaalo wadareed ay ku duugan yihiin dad aan loo aabayeenin oo da' kasta ay isugu jira gudoomiyaha dabagalka xasuuqa jamhuuriyadda Soomaaliland Khadir Ahmed ayaa shacabka reer Soomaaliland ku booriyay in jaaliyaduhu ka caawiyaan dadkii falka geystay oo ku nool wadamo badan oo kala duwan ana hadaladiisi ka mid ahaa iyo hawl aanu hayno oo actually dalka gudihiisa aanu ka hayno waxaan u baahanahay lafteeda in dhalinyarada dibadda joogta qurbaha ku soo maqanay reer Soomaaliland inay wax nagala qabtaan aanu u baahanahay qudhideeda taas oo ah xafiiskan aanu ka shaqeyno oo ah dabagalkii xasuuqii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre geystay oo actually intii dambiyada lahayd oo dhammi dibadaha ku soo maqayeen boqolkiiba 90 ay dibadaha ku soo maqan yihiin sidii ay gacan looga siin lahaayeen jaaliyadaha Soomaaliland ee jooga dibaduhu lafteeda aan u baahnayn haddii la yiraahdo inaan u bandhigo dhalinyarada dibadaha joogta imika reer Soomaaliland
وأنا أوبا هن هاي إني كأن لك سيان سيدي تتكا كأن كدي غليا شاها وأنا مقعدة دو صوفي دين دونو هاي وحنا غلا قبل هاين دولة دا إلي شوغان هكا اشتكيان أما أنا غانو صوتيران أنا غا اشتكين دوني ماشي هاي شوغان يدري سيدو دو بدن هابا محمد سام عديف تي في قرنكا أوسلو نوروي gudoomiyaha gobolkaasi Sool Cuqaal Wax Garad ayaa si ballaaran u soo dhaweeyay wafdi uu hoggaaminayo garaad kulmiye garaad Wiilwaal faahfaahinta warkani markale waxaynu eegay wariyaha Barxad Cumar Axmed gudoomiyaha ballaaran oo madax dhaqmeed oo ka soo jeeda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo horkacaya garaad kulmiye garaad Wiilwaal ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay meel 40 km ka u jirta magaalada Laascaanood oo dhanka bari ka xigta waxana si ballaaran u soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yasiin Maxamed Shide garaad jaamac garaad Ismaaciil Ducaale maayirka degmada Laascaanood odayaal iyo wax garad iyo waliba Cuqaal ka soo jeeda gobolka Sool oo halkaas ka gortagay intaa kadibna waxay soo galbiyeen guriga uu ka degan yahay waxay soo galbiyeen magaalada Laascaanood oo iyadana si ballaaran looga soo dhaweeyay halkaas waftiga madax dhaqmeedka uu hoggaaminayo garaad kulmiye garaad Wiilwaal tigan ayaa kula hadlay saxaafadda guriga uu ka degan yahay garaad jaamac garaad Ismaaciil Ducaale horena waxa halkaas ka hadlay garaad kulmiye garaad Dool garaad Wiil madax dhaqmeed ka soo jeeda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iyagu halkaas ka hadlay una mahad celiyay maamulka gobolka iyo waliba garaad jaamac garaad Ismaaciil Ducaale Cuqaashi iyo wax garadka ka soo jeeda gobolka Sool ee si ballaaran ugu soo dhaweeyay daafaha gobolka aad baan u faraxsanahay aad baan u soo dhownahay waxaan nimid magaaladayadii waxaan u nimid dadka iyagii marti ma nihin soo dhaweynta aad noo samayseenna ilaahay jazaa'iga xasanaadka miisaanka ilaahay akhro idinku daro dadkan degan Soomaaliland iyo dowlad deegaaneedka dadka degan waa dad walaalaa waa dad darisa waa dad jaara waa dad wax wada qabsada marka in la sii adkeeyo oo la isku soo dhawaado oo dhaqan iyo dhaqaale iyo dhiigba la isweydaarsado sidii awalba la isku weydaarsanayay ayaan sii boorinaynaa dhibaatadii dhacdayna ilaahay waa nagu guuleeyay alxamdulilaah way dhammaatay dadkii way walaaloobeen waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool mudane Yasiin Maxamed Shide iyo waliba duqa degmada Laascaanood Ismaan Saleebaan Jaamac iyagu labadooduba si iskumada u soo dhaweeyey jaamac garaad Ismaaciil Ducaale ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhaweeyey madax dhaqmeedkan farxad weyn waxaa noo ah inay noo yimaadeen odayaasheedii oo aabayaashayi ah oo nooga yimi dowlad deegaanka Itoobiya uuna yimi inay baktiyaan dabkii ku dhex maray dadka walaalaha ah ee ku dhex maray qoriilay inay baktiyaan bifadlilaana ku soo guuleystay inay dabka baktiyaan oo dadka istilaaya muslimiinta ee walaalaha dhiiggooda kala badbaadiyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noo timaadaan idinku soo dhaweyno Laascaanood idinku soo dhaweyno guriga garaadka idinku soo dhaweyno idinku soo dhaweyno xaruntii gobolka Sool ee Laascaanood halka maanta waxaan ku soo dhaweynay waqti ballaaran oo ka timid ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo Salaadina aad iyo aad waxaan uga mahadcelinaynaa nabadgelyada ballaaran ay ku soo gudbeen ay ku heshiisiyeen beelihii walaalaha ahaa ee diritta ku dhex martay Soomka qoriley gudmadkaasoo mid islaanimo ah iyo mid tolliimo ahba waxaa maanta farxad weyn noo ah anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Sool magaalada Laascaanood wafdi ballaaran oo ka yimi ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya way hoggaaminayaan salaadiintii ugu horreeya garaad kulmiye salaadiintaas oo ah 12 isim sidaad ogtihiinba halkan waxaa ku soo dhaweeyey maamulka Jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha gobolka maayarka magaalada saraakiisha ciidamada iyo dhammaan shacabweynaha magaalada Laascaanood oo dhan madax dhaqmeedkan ayaa iyagu u sii jeeda dhankaas iyo caasimada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa oo Barxad Cumar Axmed telefishka qaranka Soomaaliland Laascaanood maamulka gobolkaasi Togdheer ayaa furay kulan lagu dardargelinayo wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyeyaasha maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo guud ahaan bay ka soo qayb galeen ururada bulshada ee gobolka Togdheer kulankaasi waa ay soo qaban qaabisay dalladaan dawliga ahayn ay ku midoobeen ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliland agaasimaha guud ee dalladda ururada rayidka ah ee Soomaaliland Maxamed Axmed Maxamed Barwaani ayaa waxa uu ka waramay doorka ururada bulshadu ay ku leeyihiin diiwaangelinta doorashooyinka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda
gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydubjir ayaa isaguna waxa uu ka digay isla markaana uu farriin u diray xisbiyada qaranka Soomaaliland isagoo ugu baaqay inaanay siyaasadeyn hanan socodka diiwaan gelinta. Dikrina Fqarsho Ahmadaha Safer Wall ayaa isaguna ka hadlay kulankan. Siyaasiga Khalif Maxamed Warsame Xiinwaal oo ka socday xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadan iyo gobolka Togdheer Hussein Kaahin iyo Aden Hussein oo ah gudoomiyaha xisbiga Ucid ee gobolka Togdheer oo iyaguna kulankan ka hadlay ayaa soo dhaweeyay dardargelintan ururada bulshada ay ugu diyaar garoobayaan inay kormeeraan hanan socodka diiwaan gelinta iyo guud ahaan baabulka wacyi gelinta bulshada. Ururada bulshada rayidka ah ee guud ahaanba Soomaaliland ayaa ilaa 19 sanadood ee ugu dambeeyay waxay si habsami u socod leh oo habaysan ay uga shaqeynayeen doorashooyinka Soomaaliland. Diiwaangelintan ayaa waxay kaga duwan tahay diiwaangelintii 2008 ka dhacday Soomaaliland. Hal qodob oo muhiim ah kaas oo ah inaan guud ahaan baa lagu noqon karin qof kastaana uu xaq u leeyahay inuu hal mar isdiiwaan geliyo. Qof kasto isku dayay inuu dhowr jeer ku noqdoana uu jiro xeer qabanaya. Wa Cabdi Sattar Sabri, TV qaranka Soomaaliland, Burco. Mas'uuliyiinta gobolkaasi Gabiley ayaa deeq qalabka dadka naafada ah waxay u qaybiyeen dadka naafada ee ku dhaqan gobolkaasi Gabiley. Warbixintani waxay nooga diyaariyay wariyaheena nooga soo warramay guud ahaan gobolka Gabiley Nimcaandeeg Ibrahim. Deeqdani qalabka ayaa maanta lagu wareejiyay dadka naafada ee ku dhaqan magaaladaasi Gabiley oo ay ku wareejisay hay'adda World Vision ayaa halkaas waxa uu qoreen baadalo kooban ka jeediyay isku duwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Dr. Jimcaale iyo madaxa MCH magaaladaasi Aasha Cabdi Cali oo iyagu ka warramay baahida qalabkan loo qabay. Sidoo kale halkaasi waxaa la kooban ka jeediyay xildhibaan Axmed Maxamuud Cali Sonkub iyo madax ka socota hay'addaasi oo iyagu deeqdani ku tilmaamay mid wax badan ka tari doonta dadka naafada ah ee ku dhaqan magaaladaasi iyadoo geesta kalena ay ku qaybiyeen magaalada Arabsiyo. Deeqdan aynu ka gudoomeyno gawaarida loogu talagalay dadka handicapka, waxaynu leenahay waad ku mahadsantihiin. Annagoo ku hadlaynaa magaca wasaaradda caafimaadka ee gobolka, waxaan ugu mahadcelinaynaa deeqda ay horena inoo sii jireen waxqabada fiican iyo activity ay ku awdayaan baahida caafimaad gobolka. Waxaa maanta sharaf noo ah halkan maaragtaye inay noo keeneen free well cheer mission baa layiraa qolada, way nagu caawinayaan. Waxaa kaloo mahadcelinaynaa well vision oo Maraykana, well vision Hargeysa iyaguna way nala joogaa. Dabaawax weeyaan baahiyo badan baa jira, laakiin wax badan ayay nala qabtaan. Awalba waxaan ilaa 2006 iyagaana gacan qabanayay well vision. Maantana de wax weeyaan tiitii kasii badan bay noo keenay in aan aragno well vision oo taageeradeeda awalba ay waday caafimaadka iyo nutritionka intaba ay ku soo daraa qayb kale oo inay caawiyaan dadka waxa weeye disabilityga. Dadkan inta badan markay deeqriyaamaan waxaad moodaa inaanay cid balahayn oo kulli gurigu lagu ilaawo. Nimcaandeeg Ibrahim, TV-ga qaranka. Shacabka ku dhaqan degmada Baledhiig ayaa taageero buuxda waxay u muujiyeen musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Shacabka ku nool degmada Baledhiig ee gobolka Togdheer ayaa kulan ay isugu yimaadeen taageero ugu muujiyay musharaxiinta dhowaan ee xisbiga Kulmiye u doorteen inay u matalaan musharaxnimada madaxweynaha iyo ku xigeenka ee Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Seelici, ahna madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland, iyagoo sidoo kalena taageeray go'aankii madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo uu ka qaatay islamarkaana uga tanaasulay musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee uu xaq u lahaa inuu u baneynayo saaxiibadiisa ay muddada ku wada jireen saaxadda siyaasadda Soomaaliland, iyagoo madaxweynaha ku tilmaamay halyey geesti ah oo jecel waddankiisa iyo dadkiisaba. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaas. Waxa uu dhigay madaxweynuhu rikoord caalami ah oo aan hore caalamka uga dhicin ayuu madaxweynuhu dhigay. Waa madaxweynihii isagoo miyirkiisa iyo maankiisaba qabay yidhi tartami maayo ee Soomaaliland cid ha doorato.
سيدنا أوغنا يكون في أفريقيا ومبيت أريد أسوك دعلي ومدعويني هلا بعد تاريخ لا دقا إلى هاي أكو كرب قلوب وتاريخ عاد أمو قرس إن شاء الله تعالى بحي نكرا وكو عبرينينا قوان كعاد إيا أي قاتين قولها دحي إيا كان يفو بستر حبناها قولي دحي بنتي أي روض وصاران إنقا أي أي نقو سيسا oo ay ru taageer sanahay ee ilaahay madaxweyne iyo madax ku weyn ku xigeen ayaanu u dooranay ayaynu inagu la dhinac taaganay Soomaaha inta ku ee maanta shar musharax ugu soo baxdayna waan ku garab taaganahay hadii geeri aan iman ee nolol lagu gaaro 17 markay taariikhdu tahay waan ku garab taaganahay waan ku soo baxayaan way ogaahay horena waan isoogayn ragga maanta u soo baxay wada hadalkii berigii doorashooyinkii jiray waan isoogay tartamaan ninun baa soo baxay haddaa maanta soo baxdeen haddaanu nahay degmada Baladhigo oo dhowr iyo toban tuulo weyn ka kooban waxaanu ka sinaa taageero ilaa tuulooyinkayaga ilaa degmadayada waxaan leenahay waydi barbar taaganahay waydi garab joognaa waydi ku xisaabtamaynaa إن الله أمبريايو مشرح مدهوينا حسبك كرمية مدني مجاهد موسى بيحي عبدي إياكو حيقان كيسا سيليعي وأهم مدهوينا مدهوينا كحيقان كتمرية السومالي لانا وقتيا إن شاء الله وكدام بينا إنو رجعين إنو أيان ويقنا تهاني يديننا وسودويننا عبسا فارح عبد الله تي في غران كسومالي لان برعو إذا ماذا لانت السعودال كالسومالي لان أيا قبل كاسي أودر وحايك مستفرين ديد كوشوغ شرع الدرو ففاهن تواركن وحاي نوصو دري وريهين نوغ صورما قبل كاسي أودر إذا كا لانت السعودال كاي قبل كا أودر أيا بريهن باهول قلاء اي كوذين مقالة بورما أو لغو سوغرورين هيي داد كا شرع الدره دو كوشوغا قبل كان عودل قارهان ديك مدى بورما ايا وحا اي مانت سوق قبتين صدحي اللباتن قف او كم دا دادك شرع درهدو كوچو غي ديك مدى بورما ايا ديب لوغو علين هيا ديگان ندي ايهورو غي مادين اي دالكي توبيا تاليا ايدن كالانت سعدالك اي قبل كا عودل صدحي ديك لي احمد اسماعيل ابراهيم ايا فافاين كبحي اي وجيدة دا هودل كاني hawshan adag kaysan oo ahayd hawlgal wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka socdaalku ay amar ku bixiyeen baryahanna baryahanba hawlgal la waday ayuu kow ka yahay xaggeega aan weyna socon doontaa saan filayo tirada imanka halkan ku hayay waa 23 qof waa wajigii ugu horreeyay inti aan ka hadlay bixiyay aan hawsha ku galnay taliye axmed waxa uu digniin u diray dadka iyagu ka kireya buulasha ama guryaha ay ku nool yihiin ee ay degan yihiin in talaabo laga qaadid waxna kaloon halkan ka sheegaya dadka iyagu dejiyay jagooyinka ay leeyihiin dadka ajaanibka ee buulasha u ogolaaday ka kireeya waxaan u sheegaynaa in haddii ay sida ugu dhaqsaha badan hawsha dadka uga saari waayaan deegaankooda tallaabo sharci ah ayaa laga qaadayaa oo hawsha waafaqsan doono mar kale taliyaha ciidanka laanta socdaalka ee gobolkan Awdal kabtan axmed أحمد إسماعيل إبراهيم وحكى له إيجنا دقنين تعلم إذا أدري دادك إيجنا شقق جيا كم عاشا إسلام الكاسينا إن إيجنا شرعيقا لمرسين دونو دادك استعمالا إن الشقق جيا دادك بلا شرعيقا أو شاسينا وحول بلا بنتي وحول أن دولد وأي وضطو أن وسير كاريمها وقدونا يطليها إذا كسعلال كناي وكلويهن دولته أنقول عن ما حد يقربه أي كشقيين وعافي تي في قرن في سومالي لان بورما دولت هوس دقمة اللاس عنود أي بلابي حول قلا يكوب النين أيام ودوين كمجال اللاس عنود وري برخد عمر أحمد أي وربحين تنين ويجي
دولت هوسه وكاشنا سعيد ماذا بليس كي مقالات الله سعانه يا ساكر بنية وضادي تضباد وكنت الله لنك وقوي بري مقالات الله سعانه تدوينا كل غن حافظ داسي بش عاسي مقالات الله سعانه يا سيب الله نسولي ويهي والله هنأي دولت هوسه كوة دو دوين كمقالات الله سعانه يولي بنين تود يا قرحين تود با دوميها قلها ديگان كأنا دوق الدقمد الله سعانه وهلية حقايا فلنت دولت هوسه الدقمد الله سعانه عبد خير الدرير يولي ومتك مدح اللي بانده قلها ديگان degmad laas aanood ayaa iyagu halkaas ka hadlay iyagoo sheegay in wadooyinkan ay kamid yihiin wadooyinka la doonayo in dhamaantood ay hare ay daafaha laas aanood ka baxaan isagoo maad celiye bulshada ku dhaqan magaalada laas aanood una soo jeediyay inay ka qayb qaataan bilicda iyo waliba soo celinta bilicda magaalada laas aanood maanta waxaan taaganahay wadadii farxadeen ee wadada la yiraahdo ee bisha astagta ilaa ay ku soo degaysaa alaska ee xalmay walaaligii la xaqay laas aanood iyo raxay taatan jubnay waxaad ogaataan magaalada laas aanood laamiyadu waa u dal aw laamiga dhex mar jiray kaliya laakiin maanta intaan joogno kaliya haddii la sameeyo weeye waxa mahad iska leh dadweynaha degan xaafadan soo dhaweeyay dabada aanu isna hadda hawsheeda ku jirno saad aragtaan hoos taaganahay dhismayaal aanu duminay hormar ayaa waa gurigii sideedaad ee hadda wadadan afdhe duma xaafadan ee jaamalaya dadku iyagaa sii dursaday wax dhibaata ama leh dadku dhagooyinkii horumarka u baahan yahay dee qoftan gaara leh uu iska jirayaa meel walba ama wado deganaa laakiin waxaan ugu deganaa cid kastoo dhaba degan meesha wada marto waa laga dubi doona waxaa goobtan tuna waa wadadii lixaad ee laamiga ay wado dowladda hoose degmada laas aanood mashruucaas muddo soo socday hadda bishii ay u gashay sida muuqata wada arkaa dadweynuhu soo dhaweynayaan hawshan si nabadgelya bay ku socotaa waxaa ilaahay inuu soo dhaweynayaan hawshan si nabadgelya bay ku socotaa waxaa ilaahay mahadi loogu mahadiyaa ilaa ay haddeer inaan wadooyinka aan wado ee maamulka dowladda hoose wado wax dhibaata oo dhaawac ama dhimasho shacbanaan ka dhicin deemataqaana degmooyinka deriskan la marka wadooyinka la furay hadii jeer dhimasho ama dhaawac ka dhacdo way dadku soo dhaweeyeen shacabkuna waxa weeye waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida muuqata waxay maraysaa hadda mataqaana facebook labaad ayay maraysaa facebook waa waxa ahayd in la duuliyo oo lagu kala baneeyo facebook labaad oo hadda caratuurkiisa ayay maraysaa ana waxay waa ilaahay mahadi maanta iyadoo la halkan aan taaganahay taa wadadii bisha casayd ay tahayna wadadii lixaad ee degmada ka shuuro gasha annagu sidaad aragtaanba waanu ka dhabaynay una heelanahay inaanu rumayno ballanqaadkii dadweynaha aan u ballanqaadnay xilligii aanu dee kambeynka ku jirnay ilaa iminka iyo inta hadheba waanu u shaqaynaa bulshada waxaanu iyagana u baaqaynaa inay ka qayb qaataan si nabadgelyo leh wadooyinka iyo soo celinta bilicda degmada laas aanood dowladda hoose degmada laas aanood ayaa midooyinka u dambeeyaba ku howlanayd magaalada laas aanood sidii ay ugu samayn lahayd wadooyin laamiya waa barkhad cumar axmed telefishinka qaranka somaliland laas aanood kulan howleed lagu qorsheynayo siyaasadda maamul daadejinta saddexda sano ee soo socota ayaa lagu qabtay magaalada hargeysa kulan howleed lagu qorsheynayay heegsiga siyaasadda maamul daadejinta ujeeddada shirkani waxay tahay in la qorsheeyo adeegyada la daadejinayo saddexda sano ee soo socda shirkani waxaa ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha waxbarashada maaliyadda biyaha deegaanka caafimaadka howlaha guud la taliyaasha wasaaradaha hay-adaha ku midoobay mashruuca g b l j ee looga taliyo xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiska ururka dowladaha hoose adeegyada la daadejinayo ee wasaaradaha waxbarashada biyaha caafimaadka deegaanka iyo howlaha guud inay qorsheeyaan adeegyada ay u wareejinayaan dowladaha hoose saddexda sano ee soo socda kolba intii ay awooddoodu tahay mas-uuliyiintii kulankani ka soo qayb galay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa saa ogtiinba maamul daadejinta waynu wadnay ilaa 2014-kii saddexda sano ee soo socota ayaanu ka fikiranaa amba la sii liisgareeyey amba ay wasaarad kastaaba ka soo fakirta kaasaynu maanta isla qaadaa dhigi doonaa oo because baiskii hore ee bilotka ahaa for example haddaynu aragno tacliinta waxyaabihii dee wadgamaasa waxa weye subordinat staffkii iyo waxyaabihi unbaynu bilownay oo aynu ku wareejinay dowladda hoose maxaa intaa ka bacdi lagu sii darayaa maamul dejinta dee marka laleeyahay dee anagu caalam waxaan joogay soddon sanood baan ingiriis ku noolaayo dee dowladda hoose wax walba ay qabanaya hadday noqoto waxbarashadii hadday noqoto caafimaadkii hadday noqoto maxaa dee utilitieskii kale ee u baahnaayeen xaafaddaas oo kale rageka dee dowladda hoose qaadan saan ka warhayno
ورنتي وأهلن آد وباهن ولم دورد لحي ورنتي أنا آد ذاك سأنا ورنتي وحن شعلها أنا حقا أنا طلاش قيد سيد زي كولي جاي ما في جوري يبش جدا كل حد دورد أنا تي وحابك أصلا سياسة ما بدي كنت لا بد أكون واضح سام بام فلا بد أكون سطح سام كا لا بد أكون جي لا باتن كا وده هالك إنجليزي سومالي بفوق عدد كا سجا and ده واحد خلوني مهم لكن دورد لحو حلو جبه يوحي هو شروع دي رنتي لو ما بقول لها ما بدي كنت يلا أو أخذ إن رول accountability يجرو transparency يجرو and ها هاي ده monitoring يجرو هذي اللي راح بده ولا ده سؤال هو رجنيه أنا حتى أنا رولس كام الشرعية دي راعية أما قبلة يا أنا يجرو ده بس كحس كنا قلنا سواح كف فوضى and وهانا رنتي أخذنا دوانا عشان رنتي كده يشان مودن and وح كلو رنتي شعرة هاي ده سا وشاعي صاحبين دي شيء ده كله والله هذا دوانا في سوق يبغون مور ده ما دام وحني سنترال جوفرمنت كي كي من السوق ما بديشين أي تحدي إن مساعد ولبا إنبوت كده يكلي السوق وحيد دونش دعوة يا الورق كلي عنو دين هاي نو وح كم دا زحفي دويد متشر قادم محمود يقول هم ببهد وربهنت قبل كتوك دار يا مانت كل رأيكوا عشان مقالة برعوق برورديق يجون التعسية دين يجي قويسكي يقول هم ببلشد أفسو مالي كوا هذا الشيء ولي ببهد وربهنت أو كبحي الله أقولنا حريص توريه رجع داقها وري أحمد حسن عوكي وحريكوا جيريو دين مقالة تشيك تشيك يا حارون تضل كاسمام الكسوم على ذي توبيا إن لله وإنا إليه راجعون جدي جنب أرتو من سوق ساي صبري إيمان الله على وحي كم كان شو وريا على عم جنرالسة أحمد حسن عوكي وهو هان إن اللي يراه إذا عدوا حقوق صبري لوري تدباتكي الله بيت تدباتكي ترينك وريا الناسين ترينك حمر بنكسين أن أحمد حسن واحد بودي سئين وري إني ما دخل دشان ترينك بقى مباهنين سنين قبل بيقادنين انتي كدن بيسي مدير او كوبان بقصو بحي او كل غضي وريا عانا الهي سكو الحريس جناسي قدي جيما نصبر ايدينا الهي هكسي انا بكل ايبا بن ادم كيان برتي اكون كوركي سكو نولا اوك وحاو كميدها دادك اوغو شرفت بدنا يعني نرشد برتو لله وإنا إليه راجعون الهي با قرآن كيسا كويري كل نفس دائقة الموت نفو لبقيري ذا ويدر دمينيسا قفو لبوحو نقونا يا حقي إلهي تي حقا هيد إلهي نحرستي هاتشناها كورا بيه واحد لما تالكن سقونمي تعسيدة وريه وينا عانكاها أحمد حسن عوكي هذا ورباهنتا كبحي تير أذق عوكي وحيا وبدن بالغو حسوستا إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس داغة الموت لمان دليا نكوة حكومان هاي halka uu maray wariye xasan ahmed xasan awke ayaynu dhamaanteen wada marayna oo weynu daba soconaa ya ahmed xasan awke oo ku geeriyooday magaalada jigjiga inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkan tacsiid tiiraanya looga direyna ehelkii ashaabtii qaraabadii iyo guud ahaan dadka afka soomaaliga ku hadla allah uu naxariistay waxaan tacsiid tiiraanya u diraya qoyskii qaraabadii ehelkii gudahan boorbaahinta Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliland ba ka tacsiyadeenaya geeridi naxdinta lahayd ee ku timi wariye Axmed Xasan Cawke oo ahaa wariye ku dayasho mudan Axmed Xasan Cawke waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto jannada ha u furaasho Ilaahay nabigisi ha ku xiriiriyo waxaanu leenahay waa tiir adag oo ka baxay ummada afka Soomaaliga ku hadasho tacsiid tiiraan yale oo runtii ahayd geeri ku habsatay dhamaan bashacabka reer Soomaaliland iyo ummada afka Soomaaliga ku hadasho dhamaanteedba waxa aan halkan tacsi tiiraan yale u marinayaa reer Soomaaliland dhammaantood gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay saxafigeenii caamka ahaa marxuum Axmed Xasan Cawk anigu shakhsiyan geeridiisu si toos ah oo gaar ah ay taabanaysaa waxaan ka mid ahaa dhallaanka yaryaraa ee markii ay iskuulka ku jireen ay u ahaayeen halbeeg ayuu ahaayeen tusaalaha wuxuu ahaa raggii aanu ku dayan jiray inuu higsan jiray buu ahaa inna ilaaha wa inna ilaahi raaji'uun maanta runtii waa maalin runtii nin ahliyey Soomaaliland bashay uu naga baxay runtii waxaynu tacsi u direynaa qoyskii uu ka baxay wariyihii caanka ahaa Xasan Axmed Xasan Cawke inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun halkan tacsi waxaanu uga direynaa Xasan Cawke wariyaheenni weynaa kugo ay jigjiga xun leenahay ilaahay qabrigiisa uu waasiciyo inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun tiir baa inaga baxay
تير وين ولقان كصوماليات يو ميديا هبل بودا كتشري وحانو تعسي ودرنا دمان قرن كصومالي لان إنا لله وإنا إليه راجعون وهل كوحان كتعسدين يا أمد الصومالي لان بحض الصحافة يور أهل كي قرابة دي وكقوري دي تير كي وينا نقو قاليقها أحمد حسن عوكي إنا الله وإنا الله راجعون هل كوحان تعسي ودرنا ولكن وريه وانا اكبحي دمان صومالي لان قرنكا ايو شعبك ايهلك ايه قرابة ديكو قريو دي وحا الله وانا اله راجعون هلكم حان تعسي تيران يلو قدر يا دمان فاملي دي ايهلك ان امد صومالي دوردن قارهان شعبك صومالي لان ان مرحون احمد حسن عوكي وكو قريو دي دي مقالة تيك تيك وحان لان هاي مرحونك الهي نحرستي جناك ورابيو الهي سمري مانا كسي يومد الصوماليات قارهان قارنك الصومالي لان السلام عليكم حقا وحان دونينا نكا تعصيو ان فاملكي عوكا يو تقيري يسم ان بيريكي عن كبلاوة بي بي سي The World Service وكوها عوكا الهو نحرستي روكي اوهوري سيفي عني سو دوي work experience كي الى عاوي إنا الله وإنا الله راجعون waxaan jecelahay in halkan tacsi uga diro waxa maanta inaga baxay suxuf weyn wariye weyn axmed xasan cawke oo ahaa runtii shakhsi aad iyo aad ugu qaali ah shacabka reer somaliland iyo dhammaanba dadka afka soomaaliga ku hadla waa wuxuu ka mid ahaa suxufiyiintii ugu taariikhda dheeraa ugu magacaweynaa ugu caansanaa waxaan marka hore tacsi uga dirayaa halkan eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday qoyskiisii caynaawi cismaan ducaale tifiga qaranka jamhuuriyadda somaliland shirkadaha leerka ayaa qabsaday xaflad ay ku sameynayaan dalada ay ku midoobaan ama ba isku xidha shirkadaha leerka Soomaaliland shirkan ballaaran ee magaalada Hargeysa uga furmay shirkadaha wadaniga ee korontada ee Soomaaliland isla markaana ay ku midoobayeen kagana dhawaaqeen magaalada Hargeysa urur u gaar ah oo la magabaxay Soomaaliland Electricity ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxa kulankaasi isugu yimid guud ahaan ba shirkadaha kala duwan ee korontada ee Soomaaliland kuwaas oo si kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in la midoobo isla markaana dadka loo jabeeyo korontada si dadka danyarta loogu naxariisto mas'uuliyiinta halkaas ka hadlay ayaa dhamaantood waxa ay ka warameen muhiimadda uu shirkani u leeyahay maanta oo ay halkan isugu yimaadeen dhamaan shirkadihii leerka shidi jiray Somaliland haday tahay maaragtay ila la saanood ila boorama intay ka dhaxayso runtii waxaanu halka isugu nimi kulan aanu ku aasaaseyno oo kaga dhawaaqeyno urur ama dalad association wax la yiraahdo oo u adeegi doona tamarta Soomaaliland ama afka qalaad marka la yiraahdo waxa weeyaan Somaliland Electricity Association ururka korontada ee Soomaaliland maaha in la iska baxaysto dadka customer-iska in dhibaato loo geysto laakiin wax weeye customer-iska naftigooda inaannu kor u qaadno tayada korontada iyo qiimaha runtii la doonayo mustaqbalka in la jabiyo iyadoo laga faa'iideysanayo muxuu ahaa tamaraha aynu Ilaahay nasiiyay aynu leenahay waxa kale iyadoo muhiim ah in shuruucdii korontada la sameeyo waa la sameeyay waa in la baaskaray for the last 2 years shuruucdii waxay taalaa golaha wasiirada hadday u dhalowdahay wasaaradda tamarta ayaa lagu soo riixay marka wasaaradda tamarta inay anagu waxaanu ahay maalti stakeholderski ururkan in badan baan ku shaqeynaynay maanta waa walqal shiisi tamar aan dadkii laynin ee ka seefgaraysan tii hore shaqaale ka hufan tii hore anuna shuraak ahaan waan la shaqeynaa businessyada oo dhan waxa ugu horeyso renewable energy-gu amba tamartan cusboonaata oo aynu u baahanahay runtii inaynu ku darno shirkadaheenii localka oo cadceedii iyo looga faa'iideysto dabaysha intaasi daawadeel waxay noogu eeg warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baan idinka haynay inta aynu ku kulmaynay warkan warka xiga haddii Allah awood loo ogolaado aniga iyo intii igala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaan idinkaga tegaynaa fiyamaanillaah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi tacaala wa barakaatuh